xarunta hidaha iyo dhaqanka ee Ujamaa ee ku taalla magaalada Nairobi ayaa maanta waxay soo bandhigtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo la baray sida loo sameeyo agabyada hidaha iyo dhaqanka. Wariyaha Cabdullaahi Axmed Cali ayaa warka inooga soo diray magaalada Nairobi. Xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay gabdho dhalinyaro Soomaaliyeed oo la baray sida loo sameeyo agabyada hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana kaalintaasi si weyn uga qayb qaatay dadka gacanta ku haya xarunta hidaha dhaqanka iyo akhriska ee Ujamaa. xaruntan ayaa waxa ay qayb weyn ka qaadatay inuusan lumin dhaqankeena wanaagsan ee Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale dhalinyarada la baraa xirfado kala duwan oo shaqo abuur noqon kara. qaar ka mid ah gabdhaha wax ka bartay xarunta Ujamaa iyo macallimiinta qaar ayaa waxa ay ka hadleen kaalinta weyn ee dhaqanka ay ka qaateen dadka maamula xaruntan. bismillaahi raxmaan raxiim. magacayga waxaa la yiraahdaa Deeqa Cabdixaaji. waxaan ku soo biiray meeshatan muddo 5 bilood aan dhiganaynay. wiigii waxaan imaanaynay 2 shir ba imaanaynay. alxamdulilaah, wax fara badan oo hooyooyinkan ay sameyn jireen ama hore dhaqankeenu ahaa baan meesha ka baranay, oo maxaan ku raaday la ilaaway haddana larabeen lagu soo noqdo. dal walba wuxuu leeyahay dhaqan, dal walba wuxuu leeyahay hiddu leeyahay, dal walba wuxuu leeyahay wax u gaar ah, astaan u gaara. hadda anagu aanu ka tagno saasa ilmaheenna iyo awlaadeena wax dambena ay uga tegayaan. maanta alaabtan halka u jeedaan ilaa ay halka ilaa halkaa taala intay tiro ka tahay, tan waa dambiil u jeedaan. waagaan yaraatana xasuusta iyadoo lagu soo adeego, haddana bacba noo bedeshay. bahashan yartaa waxaa la yiraahdaa qufad, haddaana khaldanayn magaca qufad miya? Qufad baa la dhahaa. tan oo kale alaabta lagu gurtaa muhiimka ah, sida hadda waxba iga dhumaadahaysa. hadda haddii hooyada tan oo kale inta samaysato jijimaheeda waxeeda alaabteeda ku gurato waa wax muhiim ah. bal fiir maanta rogagan gacanta aan leenaha ku samaynay gabdhaha ayarka iyo dadkaas dhan baa sameeyey. waxaas oo kuula waxaad samaysan kartaa dukaan oo fashion baad samaysan kartaa. maanta adaa lacag ka samayn kara dharkaasaa samayn kartaa. dunaha oo la saarsado fadhiyada baad samaysan kartaa. hadda duntaanu kala fiiri gabdhaha gacantayadan ku samaynay iyo gabdhaha sameeyey waa wax quruxa, waa hidda aanu leenahay, ma fahamti? soomaalidu waa dadka meel kastoo ay tagaan waxaa la yidhi hore kala qabsada oo dhaqanka waddankaasu leeyahay, haddana hore ka qaadanayaan looma baahno. waxaan rabnaa anagoo Ameerika joogna, Yurub joogna, inaan guntiinadani xirano. guntiinadii la soo celiyay way, hadda dhaqan aan leenahay way, laakiin meesha xoogaa qaawanid la gashado funaanad yar la gashado, in kuwa la soo cisho, in bacdi la tuuro, in la tuuro caaga la isticmaalo, dheelihii haamihii la soo celiyay, hargihii lagu seexan jiray, wax walba la soo celiyaa loo baahan yahay. marka meeshaan maanta alxamdulilaah maanta waa soo xiridii macalimiintayada waa kuwaas maasha allah tabaarakallah macalimiintaas waxna bartay gabdhahan quruxda badan meesha wax ka barteen. aad baan oo jaamac ugu mahadcelinaynaa, waana sii wadaynaa insha allah. waxaan rabnaa inaan noqono macalimiinta meesha wax ka bari doonta ardada insha allah hadii la doono. bannigan quruxda badan leh horumar uu bixi jiray, laakiin midka kan hadda 5 bilood aan soconayo waxaa bixisay horumar tolkeen baa bixisay. waxaana na siiyey oo jaamac central culture oo ku taala Nairobi Isli. waxaana jecla in laga furax meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. hadda xamar way ka furantaan filaya. waxaan rabnaa inaan meelo badan laga furo oo goboladeen oo dhan ah. magacaygu waxa weeyaan Asma Xuseen baa la yiraahdaa. waxaan Ujamaa soo galay sanadkan, waxaan dhiganayaa 5 bilood. marka waxaan baranayaa hidaha iyo dhaqanka iyo harqaanka iyo waxaan dhan aad arkaysaan. marka waxaanu sameynaa meeshan oo jaamac waxaan ka baranaa maxaa la yiraahdaa sida rooga loo waxayo, sida dharka loo tolo. hadda dharkaas aad arkaysaan waa toobab iyo dressyo aanu tolnay oo maxaa la yiraahdaa oo hidihii adee. marka waxaas halkan baanu ku baranay oo waa dee gabdhahan baanu sameynay oo aad aragtaano. maxaa la yiraahdaa dharkaas dhan aad arkaysaan anakanu gacmahayna ku tolnay. waxaa shandada aad arkaysaan iyo waxa kubitiin kala saaro dhan gacmahaanu ku sameynay. hadda eeg waa shandada, waa dee scarf caadiya oo gacantii dee weaving iyo duntii wixii lagu qabanay weeye. marka waxaas dhan aad wada jeedaan waxa meesha ku baranay oo aanu jaamac ugu mahad celinayno. kuwa aan dhan hadda kuwan adu jeedaan waa gacantiiba lagu sameynayaa, waxaa la yiraahdaa crochet baa la yiraahdaa. marka gacantiis waa duntii caadiga dabaysay dee. all in all waxaan dhan maxaa la yiraahdaa waa wax nafsadaada ku qabsan kartid, dadkaaga bari kartid, bulshada bari kartid, oo maxaa la yiraahdaa xataa lacag ka shaqaysan kartid maxaa la yiraahdaa oo kale. hay dhalinyaro dhan waxaan leeyahay kasoo qayb gala musharacan, intaad ku mashquulsantihiin maxaa la yiraahdaa inaad telefoon haysaan oo indhaha idinku beelayaan oo maxaa la yiraahdaa waqtigiina ku luminaysaan wax maala yacni ah, intan baa waxaa ku fitiraysaan wax weyn ku qabsanaysaan. haddaba social media maxaa lacag helaysaa? tiktok baad fadhiisatay, dhaqankaaga ka tagtay, waxaad qabsanaysaa oo dhan ma jirto. haddaad waxaan qabsatid, hadda waxaad ku leedahay sharaf iyo maamuus inuu qof wax nin waxaan sameeyey. hadda dambiisha haysid eeg waxaan haysid gurigaaga dhiganaysaa, dadko dhanba kugu imaanay, xataa maxaa la hani kartaa page keliga adigu ku aqaas ah. waxaan
أنا دوما وح شرف ما هالشرف محل رضا إن المال دكتور محل أفكا كهذا الشيء وحس دقن ماها كان بدقن يراه ده هدا. I've been teaching different ways to make beads, and the students were very receptive. You know, I am deaf, and understanding the culture also. Even communication, there are many friends I've made here. Many friends I've gotten here. I'm very happy. My name is Rosemary. I am deaf, and I've always loved our JAMA Center. I'm been very happy to come here and to be able to teach broderie, sewing, and making of mats. Okay. What I can tell them, what we train them here, don't repeat here. Go home and start out for it. And you will be a very important person in this society. So I'm so proud of them. Ningependa kushukuru walimu wangu. Thank you so very much. I thank Almighty Allah kwa kunipate hii fursa. ugu dambeyntii maama Fardowsa oo xarunta uu jaamac gacanta ku haysa ayaa waxa ay sheegtay in kaalin weyn ay ka qaateen shaqo abuurka dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed sidoo kalena waxa ay sheegtay in dadka xaruntan lagu baro xirfado kala duwan oo mustaqbalka anfacaya anaga xarunta dhaqanka cilmi baarista iyo akhriska ee uu jaamac maana la dhahaa Umar waxaan anaga aanu dhigelinaa in la soo celiyo agab dhaqameedka Soomaaliyeed in kabadi la tolo in babiskaano kala tolo in dirmihi la tolo een dambiilihi la talo een daabici la talo een maartay een kuushi een maar madaxa tintii la dabaayay xinnihi een tulidi marka qofku waxyaalo badan gacantisa ku sameysan karo hadda saadu arkayseen gabdhaha taa waxa jira kaarbadka dhulka lugaha la saarnaayo gacantooda ku sameeyay marka waxaan rabnaa dhalinyaradu inay u aragto inay inta waxaan bartaan dad waxa hadda een yaqaana si dhimanaayo oo waaweyn marka markii maaragti dadkan ay ka bartaan iyagii way sii wadi karaan iyaguna jiilkan jiilka dambe ay u sii gudbin karaa inuu gabadh haddii waxa jirtay dhegala gurigeeda hortiisay maana waxay dhigatay maart kursi ilaa iyo maqribkii bay xinaan sameeyneysay baa maqribkii markay joogtay $180 $18,000 shin bixisay marka waxa way gacanta dadka waxay u qabaa wax yar laakiin qocanta waxa hadii laga barto waxaad noqonaysaa qof waligiis aan gaajoonayn oo waligiis maartay in qani ah waxaan hadda soo wadnaa inaan xataa aan u bilowno cunto karin in dadkii cuntada kariyaan ay cuntadana ka shaqeeyaan ma aragtay restaurantyadan faraha badan sii furfurmaya sii badanaya marka waxa waaye way ka helayaan shaqo teeda kale waxa aad iyo aad ay uga helayaan dad cusub oo saaxiibaad ku baranayaan ay wada shaqeynayaan barnaamijka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa oo ugu mahadcelinaynaa inaa weydiisay oo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Hormood Telecom ayaa barnaamijkan bixisay runtiina mar walba way nacaa hadda xamar midaan ka soo qabanay Hormood Telecom waa caawiyeen hadda Nairobi way caawiyeen marka aad iyo aad ayaan Hormood Telecom aan ugu mahadcelinaynaa because iyaga laftigooda waxay arkeen baahida loo qabo in la soo celiyo agab dhaqameedkii marka xarunta oo jaamacna waxaan sameeyney partnership waa isla wadna waana ay nagu caawiyeen weyna ku mahadsan yihiin madaxda Hormood dhaw oo mahadcelinaynaa iyo dadka ka shaqeeya iyo dadka ma aragtay naga caawiyo oo dhan Cabdulla Hormood kaariye wiilasha nala shaqeeyo dhan aad ba u mahadsan yihiin Cabdulla Ahmed Ali Television ka Somali Cable Nairobi.